Golaha wakiilada Soomaaliyana ayaa yeeshay kalfadhigoodii koowaad intii loo dhaariyay xilkaasi kadib. Gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliyana Mudane Cabdirasaq Khaliife oo shir gudoominayay kalfadhigan ayaa waxa ka soo xaadiray 6 xildhibaan, waxaana mudanayaasha ka soo qayb galay kalfadhigaasi uu ku wargeliyay ajendayaasha waxqabadey golahooda hor yaala. Waxaana gudoomiyuhu sheegay inuu magacaabi doono guddiga dib u eegista xeer-hoosaadka golaha wakiilada Soomaaliyana. Asaa ka fadhiya 19 xildhibaan oo ka mid ah waxa soo galay Cabdiraxmaan, waxa fadhiya 6 xildhibaan. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa insha allahu tacaala kulankeenna iyo simaatinkeenna inuu ka dhigo kulan barakaysan, midho wanaagsan la dhaliya, goluhuna uu noqdo golihii dalka anfaca, dadkii soo doortayna wanaag iyo sano ugu abaalguda, shaqo muuqata oo waxtar u leh dalka na qabta, noqdana golihii ka taga magac ka taga lana manaafacadsado oo dadkii soo doortay iyo bulshooyinka reer Soomaaliland dhammaantoodba ay manafacadsadaan. Mudanayaa waa fadhi ugu horreeyey ee golaha wakiiladu isugu yimaadaan maanta, oo ay bishu tahay 8/8/2022. Wuxuu fadhigeena maanta ah uu noqon doonaa shaqada ay ku qabanaynaa in xoghayntu ay ku wareejiso agab loogu talagalay ama documents loogu talagalay xildhibaanada golaha wakiilada cusub, kuwaasoo noqon doona hagayaal shaqooyinka golaha hor yaala ama shaqooyinka ay leeyihiin guru leeyihiin oo la qaybin doono haddii ilaahay idmo. Waxaa kale ku xigi doona inaynu magacaawno xubnaha guddiga dib u eegista xeer-hoosaadka golaha, isagana halka kan aynu insha allahu tacaala kaga dhawaaqi doonno. Waxaa inoo xigi doona dardaaran guud oo shirgudoonku uu soo jeedin doono xildhibaanada iyo xildhibaanada 5 xubnood oo ka mid ah, iyagana aynu siin doono haddii ilaahay idmo hadalka aynu siin doono markaynu intaa ka gudubno haddii ilaahay idmo. Waxaynu samayn doonaa waxaa shaqada u hari doonaa oo maanta ilaa iyo maalinta Jimcaha ku soo gebagabayn doonaa hawlqabadkooda guddiga aynu magacaawnoy dib u eegista xeer-hoosaadka golaha. Goluhuna wuxuu noqon doonaa ragga wixii soo guuraya iyo wixii degaya, waxaynu uga dhigi doonaa waqti ilaa maalinta Sabtida ah haddii ilaahay idmo lagu soo qabsado wixii hawlaha ee kale. Marka laga reebo 15 xubnood aynu hawsha xil saaray iyo 2 la taliya sharci iyo ku-xigeenka xogayaal guud oo uu noqon doona secretary haddii ilaahay raalli ka noqdo insha allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa markaan ugu horreysiiyo tayada dardaaranka shirgudoonka mudanayaa, sidaad ogtihiin waqtigii mudanayaal laga soo doortay deegaamada kala duwan ee dalka Soomaaliland, waxaadna matalaad daba ka haystaan shacabkii. Waxaa laynaga sugayaa ee laynaga filayaana waa isbeddel weyn oo aynu dalka ku soo kordhino, ama haddii si kale loo yidhaahdo in golayaashii inaga horreeyey oo wax badan qabtay oo dalkan iyo dadka u qabtay halkii ay soo gaadhsiiyeen aynu ka sii qaadno, aynuna ku soo kordhino dalka iyo golahaba himilooyinka laynaga filayo insha allahu tacaala. Xilgudasho badan baa laynaga filaya. Maxamed Cali Aadan, wararka telefishinka madaxa banaan Star, Hargeysa. Hadal
oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.